loo sameeyay Allah uu naxariistay marxuun Cabdi Axiis Yuusuf af Guduud iyo gudoomiye ku xigeen kara gobolka Kaar Yunis Cali Faarax iyo Kamal Cabdi Axiis Yuusuf af Guduud oo maanta ku geeriyooday shil gaari ay ku galeen inta u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho. Aaska ka qayb galay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Islaan Axmed, Islaan Maxamuud, maamulka degmada Qardho kan gobolka Kaar, bulshada qaybaheeda kala duwan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay weynaha waxaan uga baryaynaa Jannada Firdowsa marxuumiinta aynu galabta halkan jinaasadooda ku tukanay oo ugu horeeya Suldaan Cabdi Axiis Maxamuud Yuusuf iyo wiilkiisa iyo gudoomiye hore ee gobolka Yunis. Ilaahay naxariisi jannada siiyo, innagana cibra inoo tahay. Waxaan leenahay kulli dariiqaas aynu wada haynaa oo la dhimanaya, Ilaahay bacdigooda inama fidmayo. Ilaahay naxariisi jannada siiyo marxuumiintii kale oo la dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto ummadda heer Puntland dhammaanteed oo uga tacsiyeynaa, gaar ahaan heer Kirkaar. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa taala, qabrigana Allah u waasiciyo. Marxuumiinta halkan laga qaaday oo ahaa Suldaan Cabdi Axiis Yuusuf iyo gudoomiye ku xigeenkii hore Yunis Cali Faarax iyo marxuumka kale oo dhintay oo wiilkiisii ahaa. Arrintaas waa arrin qadar Ilaah ku dhacday, laakiin cibra ay leedahay in qof la soo dhaweynayo oo han leh oo xukun iyo adduun maamulka u socda in qadar noocaas ku timaado oo meeshii soo dhaweyntiisa ahayd ay isu beddesho janaasadiisa. Dhammaantee waxaynu ku sugan cibro qaadasho ummadda reer Puntland, ummadda reer Qardhood iyo qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodan baa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay iyagana ha u naxariisto, gadaasheenna Ilaahay inaga inma fidmayo. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun.